أولا وحان سلام يا قدون كبرلمانك وحان كل سلام يا حلبان هذا فدرالك هل كان كجدي سمنارك برلمانك لبادي كلمة وانو قم هذا علنا إن وحان قم هذا علنا إن علنا يا حلبان هذا كلمة صاح هذا الشركة وحان كل قم هذا علنا إن وزارة دارنا بدها ونقص عيد يسوي حق فرصة ماذا أنت كدب وحان روائنا آخر يوم أفرع الدورشدة ما دام دمية كتك دورشدة ويوكي شيئا آخر يوم وحانكو بلاوي النامر كبور ريسا وردع كدي مركح لدمان نادا قولها شرعي دجين تقلم يسكو أي إسكال أحد دورتين قدونك رسمي قولها لدمان نادا وحي إسكال أحد دورتين كدي دورشدة وهو قامينا دورشدة مدحوينها هي مدحوين كحيان كدولة قبلايتك قلم xilka gudiga wuxuu noqonayaa fududeynta qabashada doorashooyinka daah furan oo xor iyo xalaal ah sida uu qabo qodobka 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug farqadiisa koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waa in ay doortaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug farqada labaad ugu yaraan saddex meelood laba tirada guud ee golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug waa inay joogaan u codeynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug farqada saddexaad waa inay musharaxiintu u soo jeediyaan fadhiga golaha sharci dejinta ugu yaraan 10 xildhibaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug qodobka farqada afaraad musharaxa madaxweyne kasta waa inuu musharaxnimadiisa gaarsiiyaa golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug waa in uu barnaamijka doorashada u soo bandhigaa golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug markaa kadib dooranaya iyadoo la raacayo geedisocodkan xarafka A codeynta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waa qarsoodi golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug waxay madaxweynaha u dooranayaan murashaxa ku guuleysta aqlabiyadda saddex meelood laba meelood tirada guud ee xildhibaanada golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug haddii murashaxu ku guuleysan waayo waxaa codayn labaad loo qaadayaa afarta musharax ee ugu codka badan waxaana ku guuleysanaya madaxweynenimada dowlad goboleedka galmudug murashaxii hela aqlabiyadda saddex meelood laba meelood codadka tirada guud ee xubnaha baarlamaanka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug xarafka D murashaxii ku guuleysan waayo codbixinta wareega labaad waxaa codbixinta wareega saddexaad loo qaadayaa labada murashax ee ugu codka badan waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ku guuleysanaya murashaxii hela cod haldheeri ah 50+1 ee tirada guud ee xubnaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug shan doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug waxaa loo marayaa habraaca doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug qaybta labaad waajibaadka shaqo ee guddiga doorashooyinka kow diyaarinta jadwalka doorashooyinka labo xaqiijinta agabka looga baahan yahay howlaha doorashooyinka ay diyaar u yihiin saddex furitaanka akoonka bankiga oo ay murashaxiintu ku bixinayaan lacagta guddiga u go'aamiyeen in laga qaado musharax kasta qabashada araajida musharaxiinta xaqiijinta musharax walba uu soo buuxiyey shuruudihii u yaalay musharaxiinta jegada u tartamaya lix wacyigelinta ku saabsan hanaanka codbixinta oo ka horeysa doorashada toddoba xaadirinta xubnaha golaha wakiilada goobjooga ah maalinta doorashada iyo aqlabiyadda codbixinta sideed hubinta tirada xubnaha codeynaya iyo sida ay codadka u kala dhiibteen sagaal xalinta wixii muran ah oo ka dhaca codbixinta toban tirinta iyo ansixinta codadka la dhiibay iyo ku dhawaaqidda natiijada doorashada kow iyo toban dhaarinta murashaxiinta ku guuleystay
jugooyinka ay u tartameen. Laba iyo toban kulamada guddigu waxay qabsoomayaan markii ay goobjoog yihiin ugu yaraan saddex dalool laba meelood oo guddiga ka mid ah. Saddex iyo toban dhammaan kulamada guddiga waxaa shir guddoomiyaha guddiga hadduu maqan yahayna ku-xigeenka. Qaybta saddexaad habmaamuuska doorashada. Kalfadhiga shirka waxaa si rasmi ah u furaya guddoomiyaha baarlamaanka galmudug kadib markii uu hubiyo tirada uu ku furmayo kooranka. Labo xildhibaanada soo jeedinaya musharax murashaxa kama qayb noqon karaan soo jeedinta musharax kale. Guddiga doorashooyinka waxa ay soo bandhigayaan qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka iyaga oo faahfaahinaya dhammaan tallaabooyinka la xiriira geedi socodka doorashooyinka guddoonka baarlamaanka. Afar goobta doorashada waxaa ka reeban taleefanada, kaamirooyinka, qalabka elektaroonigga si loo ilaaliyo habsami socodka doorashada. Codaynta waxaa mar kasta ugu horeynaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Lix waxaa ku xigaya xubnaha guddiga doorashooyinka. Toddoba xaadirinta iyo yeerista xildhibaanada codaynaya waxaa akhrinaya xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka islamarkaasna xubno ka mid ah guddiga ayaa ku dhawaaqaya magaca xildhibaanka codeeya. Sideed murashax walba waxa uu yeelanayaa wakiil u hubiya codaynta. Sagaal codadka xumaada waxaa isla xaqiijinaya xubnaha guddiga doorashooyinka. Toban tirinta codadka waxaa si rasmi ah u diiwaangelinaya saddexda xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka iyagoo buuxinaya foomka tirinta codadka waxaana goobjoogayaal ka noqonaya wakiilada murashaxiinta. Kow iyo toban isugeynta codadka murashax walba uu helay waxaa saameynaya guddiga doorashooyinka. Laba iyo toban natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Saddex iyo toban haddii tirada murashaxiintu u kala tartamaya jagooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay badan yihiin, dhageysiga khudbooyinka iyo qabashada doorashooyinka waxaa laga dhigayaa maalmo kala duwan. Ilaalinta anshaxa. Qof walba oo saameyn toos ah ama mid dadban ku leh hannaanka doorashooyinka, ha ahaado xubin guddiga, murashaxa, xildhibaanada, howlwadeennada, goobjooge ama taageere, waxaa la farayaa in uu dhowro khudbada anshaxa ee soo socda. Kow in la ilaaliyo habsami socodka howlaha doorashooyinka. Labo in laga dhowrsado akhlaaqiyaadka aan ku habboonayn ama carqaladeynaya goobaha howlaha doorashooyinka socdaan. Saddex waxaa reeban bixinta, qaadashada ama dhiirigelinta laaluush lagu iibsanayo codad doorasho. Afar waxaa reeban dagaal, aflagaado, qaylo iyo wax kasta oo wax u dhimi kara dadka iyo hawsha socota. Shan in xil la iska saaro in hawsha maamul dhisidda u socoto si hufan. In guddiga doorashooyinka kalsooni lagu siiyo howlaha ay hayaan, faragelintana laga ilaaliyo. Toddoba keliya waxaa si rasmi ah magaca guddiga ku hadli kara guddoomiyaha guddiga iyo qofka uu u gudmado si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta xubnaha guddiga doorashada. Wabillaahi tawfiiq. Waa socotaa wiilkaaga. Shuruudaha musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isu soo sharixi kara muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha soo socda. Kow muwaadin Soomaali ah kana soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Mudug dowlad goboleedka Galmudug ahna muslim guta waajibaadka diiniga ah. Labo caafimaadkiisa maskaxeed uu taam yahay. Saddex da'diisu aanay ka yareen 40 sano kana badnayn 75 sano. Afar in uu leeyahay aqoon aan ka yareen heer jaamacadeed ama waayo aragnimo hogaamin iyo maamul khibradeed oo aan ka yareen 5 sano. Shan
وإن أن لغو حكمين دم بعقابات لح وإن أن محكمة كو حكمين حد كذب كردن أه حقوق الإنسان تضبع إن وديك دور شوين كأسوك بيو تاريخ نرويت كي تاريخ نرويت كيسا كيدا سيفيك يو لبصور نوع باسبورك حفيسك قبشة تكمنتي دم مرشحين تا وكل أحيان الحرم تشير كله وحفرين سيديد الصبح نمو إلا أفرت قلب نمو معلومها كقرن جدول كدور شدة سديد إن مرشحة وترتم يحل كمدحوينا دول الجولات كقل مدقو بحيو العقد أن لباتن كن مدحوينك حين كنا تبان كن أضلر ودي كدور شوين كمدحوينا أي مدحوينك حين دول الجولات كقل مدق سلام بان أكون نمبر صدني سدح صدن صدني سقال كنتني سقال وأن لوع لين دوني قدر كسقالات وقدم بيا إن وبرنامج كي كيسة أما كذا دور شد أصوبان ديو قولها شرعي دجنتا دولد قبلية كالمدو كهر قبشة دور شوين آد يادا أمها سنتين.